السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. عبد السعيد فرح halkan waxaan ku soo gudbinayaa gabay la yiraahdo Hoga Tusaale oo ay ka bilaabantay silsilad la magac baxday Hoga Tusaale asaga oo gabaygu wajahaya sharaftii iyo milgihii Soomaaliya lahayd iyo in dadka wax loo sheego sida toosan ee saxda ah loo hago ayadoo silsilada xaggii dambe la majara habaabiyay oo lagu riday meel aanay xaq u lahayn ama si maahe aanay ku habboonayn sida qabaayil iyo wax la mid ah ayadoo uu dhigay xeerkayagii samaa in cidii nidaamka iyo hadii beedikeeda leeyahay waxa la timaada ay kiis tahay ayadoo laga bareeray bal halkan waxaan ku soo gudbinayaa gabaygii Hoga Tusaale ee ay ka bilaabantay silsilada Hoga Tusaale waana sidan bismillaah yaalay hoyaalay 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 hamidurugsan ruuxi ilahiyo hawl karnimo gaara hawraar tamasiyo murtida hadiyad loo siiyey wuxuu markeediyo bulshada dhabu horseedaya oraale ee habeeniyo dharaar lala hobshaynayo waxariya maamuusaho lagu hagaagayo halgama ilaahay waxbaray hibaana loo siiyey hidara hadduu dhaqan lahaa hodaana taariikhda u Hoga Tusaalayn lahiyo weliba haasaawe ayaa hagii naftaydiiyo ciddii haybise kala ee hilinkii wacna waa inaad hore u raacdaan afaadaha rag waa lagu yaqaan inuu habaabaye hubsoo talaada kuma roona iyo heerka nololeede halgankiisu waa inuu noqdaa dhibi iyo haydaare halaakama fogaadiyo dhibi iyo heegan diirireede halaakama fogaadiyo dhibi iyo heegan diirireede dad hareer wada jeeday oo kala habowshaaye haddiise gabay hanaaniyo lahaa harinimo doora waxaa hoosu daadegay raggii heli aqoonaye hadraawi iyobaa ka baxay hebeello waaweyne hadraawi iyobaa ka baxay hebeello waaweyne anna haayirka kama duwani helay raqdeedii iyo hilinkii wacna waa inaad hore u raacdaan hilinkii wacna waa inaad hore u raacdaane hubantii iyo waa la dilay heesoo qaaliyahe hugaa waxay ka saareen tixii hagaayay noolaaye habaar waxaa ciyaal lagaaga dhigay hibaadii fiicnayde inuu haadindha kala baxoy noloshu haydhaydhay heer caalamow waa adduun hoostay taaladii hilinkii
وعنا وإن أظهره رعدا